kulan ballaaran oo lagaga arrinsanayay qorshaha 5 sano ee soo socda ee xirmada caafimaadka aasaasiga ayaa maanta lagu qabtay hoolka bishaas ee magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmareed kulankan oo ay hormuud ka ahayd wasiirka xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Marwo Nimco Hussein Qowdhan iyo xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka isla markaana ay qayb ka ahaayeen hay'adaha bishaas iyo UNICEF ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka kan degmada iyo howlwadeenada caafimaadka mayorka magaalada Oodweyne Maxamed Cabdi Haaji Axmed oo ugu horeyn kulankaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in la iska kaashado sidii loo horumarin lahaa hawlaha caafimaadka sidoo kale gudoomiyaha gobolka Daadmareed Yuusuf Ibrahim Geedi ayaa isaguna dhinaciisa sheegay inay ka gobol ahaan soo dhoweynayaan barnaamijkan kor loogu qaadayo tayada caafimaad ee gobolka Daadmareed waxaa kale oo iyaguna halkaasi hadalo kooban ka soo jeediyay qaar ka mid ah agaasimo waaxidyada wasaaradda caafimaadka saraakiil ka socotay hay'adaha bishaas iyo UNICEF waxayna dhammaantood ka sheekeeyeen mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada wasiirka xigeenka wasaaradda caafimaadka Marwo Nimco Hussein Qowdhan oo kulankaasi soo afmirtay ayaa waxa hadalladeedii ka mid ahaa ugu noqdo mashruucan aanu maanta sinna waxa la yidhaahdaa xidmada adeegyada caafimaadka aasaasiga xidmada adeegyada caafimaadka aasaasiga wixii programkan ka horreeya wasaaradda caafimaadku waxay ku shaqeyn jirtay saddex marxaladood waxa la yidhaaha health voice oo nin daryeela dawo loo soo dhiibo MCH oo halkan aynu maanta fadhinaa iyo cusbitaal oo ah isbitaalada ii gobolee hore marka mashruucan markii aanu aragnay baahida aynu qabnay caafimaad bulshada reer Soomaalilan aynu kala mid nahay wadamada hooyada iyo dhallaanku ay ugu dhimashada badan yihiin waxay noqotay in maskaxda la rogrogo oo bulshada halka ugu hooseysa ilaa halka ugu sarreysa la isgaarsiiyo la isku xido runtii mashruucan waa mashruuc in badan laga fakirayay soo socday meelo badanna wax ka taray gobolka saaxiil aynu ku tijaabinayna maanta aynu dareemi karno isbeddelka uu ku sameeyey bulshadiisii mashruucani wuxuu noqonayaa mid kii hore ka ballaaran waxaa meesha soo galay isbitaalo degmo oo aan jiri jirin inka degmadan Oodweyne oo kale waxa u qoondasan isbitaal 30 sariirood loo sameeyo lagana helo adeegyada aasaasiga oo dhan gabagabadii waxay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland kormeer indhaindhayna ku soo martay isbitaalka guud ee magaalada Oodweyne si kastaba ha ahaatee mashruucan loogu magacdaray xidmada adeega caafimaad ee aasaasiga ayaa hore looga hirgeliyey gobolka saaxil iyadoo uu kan maantana noqonayo mashruuca wajigiisii labaad muuse salabaan maxamed telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada Oodweyne